talaabooyinka hormarka leh ee maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee galmud ugu qaaday dhanka wax ka qabashada bilicda magaalada iyo burburinta dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala wadooyinka magaalada intooda badan ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada oo la hadlay warbaahinta qaranka xilli saaka maamulka degmadu ah howlgallo lagu furayo wadooyin xirnaa ka sameeyay qaybo ka mid ah xaafadda wadajir ee magaalada Gaalkacyo. Bulshada ayaa intooda badan ka warbixiyay dareenkooda ku aadan howlgallada maamulka degmadu ee isugu jira dhismaha wadooyinka iyo burburinta dhismayaasha sharci darrada ah. Waxa ayna si isku mid ah u sheegeen inay tallaabo wanaagsan oo loo soo daahay ay tahay. Saaka anagoo joogna xaafadaha ayaa shaqadii waxaa ka bilaabatay degmada dowladda hoose ay waday anagoo ah xaafadda wadajir waa soo dhaweynaynaa duqa degmada Gaalkacyo mudan Cabdiraxmaan Shaah Xasan iyo agaasimaha arrimaha bulshada oo shaqadan wada Maxamedin Sheekeeye. Dhammaan waa maad celinna shaqada ay meeshaan ka wadaan ku-xigeenada shaqaalaha askarta dhammaantood waa maad celinna waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay shaqo wacan, waxaa la furay wado weyn oo xirnayd oo dhagax ka buuxday oo xariiryo ka dhisnaayeen dowladda hoose iyo agaasimaha arrimaha bulshada uu shaqadaas hoggaanka u yahay. Waxaan leenahay waa shaqo fiican, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Ka shaqsi ahaan aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdinuur Cali Haashi. Aad baan u soo dhaweynayaa sida wadooyinka loo wado, nidaamka loo wado. Waxaan leeyahay ka caajisnina dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose dhammaan iyo ciidamada qalabka sida dhammaan oo mahadcelinayaa shaqada wadooyin si loo jibaaran leeyahay. Mida ka caajisnina simahan waa in la shaqaynaynaa. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Marka horeysa ma aaminsanaba magaalada inay maayarba yeelatay waxqabadba, waayo wadooyinka xirnaa iyo xeryihii ariga iyo baraagihii iyo qashinkii iyo wixii dariiqyada nagu xanibi jiray oo baabuurta ku xanibi jiray waa nala ka bannay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maayarka iyo shaqada u wadaba. Waa u mahadcelinaynaa dowladda hoose shaqada ay ka wado wadooyinka falayso, xeryihii ay burburisay, guryaha ay burburisay, muxuu ahaa jiingadaha ay burburisay, baabuur haddaan nagu baawray lahay wadooyinka. Aad iyo aad baan u marweynay maantay luuq kasta iyo xaafad kasta iyo jid kasta si nadiifa oo aad iyo aad ugu mahadcelinayna dowladda galmudug iyo duqa maayarka Gaalkacyo ugu mahadcelinayno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.